daawadel qaybtan waa qeybt saddexaad waa wararkii wacaalaha dhinaca dulaansiyada dunida o idil waa gaankagan barkooyinkabakorkii ha noqdeen sikasta iyo meelkaastaaw shan iyo labaatanki bishii luulio labaatan labaatan iyo saddex daawadayaashana qiimaha waa gaankagan dunida o dhan aan ku bilaab s markaan ugu horeysiya tribeelka wararka wacaalaha dhinaca dulaansiyadae hay-ada loo yaqaano m s f ama medicinescienc fronters ayaa ku dhawaaqday inay iskaga baxday magaalada las carood ee xarunta gobolka soomaalia dalka soomaaliya kadib markii ay sheegtay in dhibaatooyin aada u xooggan lagu soo qaaday hay-ada ayaa sheegtay inay gebi ahaaba ka xunta in ku dhawaaqdo waxay gu yeedhay go-aan xanuun badan kaasoo a ina ka guureso lasano ayaoo maamula bita guud e magaalada lano markaa caawinsay dadka somaliyee ku daqan magaaladas ay sheegeein cusbitaal dhinaca waqooyi e magaalada ku yaala noqday bartimaameed a ciidanka somalilanhubka dalandooriga a kusoo hagaan taasoo a ku laayan akaas kuna baabiiya shaqaalaha caafimaadka iyo dadka kale ee rayidka akaasayaa dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn m s f ayaa go-aankan sheegtay inuu ku adag yahay laakiin inay gaadho ay tahay mid aada iyo aad markaasi u habboon war qoraal o ahaa iyadda kasoo baxay ayaa lagu sheegay in sababta ay uga baxday cisbitaalka laascaanood inay tahay xaaladda amni ee sii xumaanaysa ka jirta laascaanood oo ay saameysay duqeynta lo eeganayo goobaha caafimaadka weerarada soo noqnoqonaya xarumaha caafimaadka iyo rabshadaha bacan ee lascanood ayaa gaaday heer m s f aysan awoodin inay bixiso daryeel caafimaad ilaalinta iyo badbaadada bukaanka iyo daryeelayaashooda iyo shaqaalaha caafimaadka lama damaanaad qaadi karo amnigooda intan ka badan sidaa daraadee dhibaato aada u xoogan ayaa dhacday sideeddii bishan ayay ahayd markii lagu garaacay madaafiic la eegashaha xarunta hadaba waxaa ka xunnahay inna lagu qasbay inaan joojino taageerada caafimaad laakiin waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno deegaan heerarka ugu yar ee badbaadada lagu hubiyo bukaanada iyo shaqaalaha daryeelka caafimaadka hadaba warbixintan markay soo baxday ayaan baaritaan ku sameynay sida ay waxu dhaceen waxaan ku ogaanay xogo dheeraada in hayada horta marorsatay hay-ada keliya ee waayadii ugu dumeysay ee caafimaad ay ka howlgalaysay ayadu lascaanood <laughs> waa hay-ada keliya ee maamulka somalilan ayadu kasoo farabaxsatay oo dhowr iyo toban sanadood ka hortaagna hay-adaha dhinaca gargaarista dadka iyo daryeelka caafimaadka bixiya ee dunida magaalada lascaanood hay-adaha ayaa inta badan waxaa laoga dhigay goobahaasi goob ka caagan waxaana loo sheegi jiray in gobolka sool xaruntiisa lagu celi jiray deegaanka caynabo iyado oo la sheegay in dhammaan barnaamijyada horumarinta aysan soo dhaafi jirin hargeysa burcayo berbere haatan hayadda waxaa iyadu maamushay isla markaana ay kasoo fakatay arintaasi ugu yaraanna waxay ku guulaysatay inay laascaanoo timaado waxaase la sheegay in si toosa loola dhacayay gantaalo xog aynala wadaageen qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda oo magacooda

kusoo burburiso gantaalheeda kuna soo hagto taaso ujeedkeedu a tahay cabsigelin badingelin iyo ugu dabeyn in wadanka laga saaro haad ayaa sheegtay magalad lascanood ayu aqoonsantahay inaty xuduudaha caalamiga ah wadanka soomaaliya sidaadaraadee xaq u leedahay inay dowlada soomaaliyeed dhulkeedaaa kashaqeyso hadaba wli dowlada somaa arit ams hada dhanka kale warar ay hesay hufa mda wa sheegan in hayad haatan ay u guurtay si kumeel gaada magaalada albay oo yad hilaadii sodon kilomitr dhinaca koonfureed ka xigtay magaalada laas caanood halkaasoo ay sheegtay bal in ay isku day doonto inay dadka wixii halkaasi la keeno cusbitaallada magaaladaasi kooban ay ku shaqey doonto waa sida aynu xagta ku helnay tarbeelka wararka cala hinaca d gaanka gaan weeye dabcan dabasana qiimaha leh

ra-isl wasaaraha waddanka talyaaniga georgi meloni oo iyaduo si aqlabiyad la yaable ugu guulaystay doorashadaasi bishii octobar ee sanadkii hore taa waxay ka wadaan waa jab ay kirteen yani kooxahan dhinaca bidixda ama kuwan loo yaqaano lebralka waxaay ka dhigan tahay waa layga guulaystay laakiin si fiican laygama guulaysan marka lasoo <muchas> koobo waxayna sheegeen in inkastoo <muchas> xisbiga kakan ee waddankaasi <muchas> uu guulaystay dhinaca midaka u janjeeday pepolis party xisbiga dadweynaha p p baa layidhahda wadanka spania haddana waxay sheegeen in sidii la filayay uisan u guulaysan wargeyska ugu afka dheer wadankaasi spania lavengardia ayaa ku tilmaamay in la joojiyey wuxuu ugu yaadhay sahi miloni inu soo gaado spania haatana wuxuu sheegay inay saf garela a yihiin labadii xisbi ee labadaba kaknaa balse goor sii horeysay ayaa xisbiga p p uu sheegay in xisbiga fox ay kula jiraan wada hadalo si ay u dhisaan dowlad midig adag

si kastaba ha noqotee warka laga soo saaray wakaalada wararkae dalkaasi keliya u hadasha waqooyiga kuurea k c n a ayaa waxay sheegtay in biyooyaan ay xaq u leedahay inay ilaaliso gobanimadeeda iyo sidoo kale inay ka faagato in iyadu ay noqoto dhowta dulmane ooya

ka nidaam difaac oo nuclyaar gantaalaha chris misylska ayaa la sheegay qaarkood inay ku soo dhaceen badda cea of jaban oo ay waqooyiga kuriy aysan aqoonsanayn in magaca jaban la raaciyo waanaya aaminsantaaywaay tiadaa the east c tma badda bariga iska tia taaso ayla jeeda inay ku xaqirayso wadankaasi si kastabaa noqotee qaar kamid a mas-uuliyiin kala duwan oo reergalbeeda ayaa sheegay in xasaradaas ay isku bedeli kartomi faraha ka baxda taasna ay keeni karto in xasarad kale dunida ka tafanto xili maraykanku uu isku daeyo inuu dulqaad badan sameeyo qaarkoodna waxay leeyihiin maraykn isaga xaalada oga daray maadaama uu gobolka u jiiday hub nuclieer oo dk maad ugu dameysay taasnaa ka dhigantahay in hogaamiyaha dadayarg waqooyiga kuriya kakan uu isaguna ku afogi karo wadamadaasi hubka sida daran wugamaada eeybtaaraad wararadhiacaidha